kulanti wanaagsan daawad iyo kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya maxaa ka jira in wada hadalada hoggaamiyasha Soomaaliya iyo Kenya ay ka furmayaan meel ka baxsan ciidda labada dowladood dalalka dhexdhexaadin ee labada dal iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo hortagayo Kenya ayaan idin haynaa Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse oo ku wajahan mid ka mid ah magaalooyinka ugu muranka badan Soomaaliya ujeedada uu tagayna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa fadhiixadii ugu weynayd oo soo wajahday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii arrin indhaha bulshada soo jiidatay ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa mid ka mid ah hoggaamiyasha dalalka caalamka ku wadaa xilligan ugu saameynta badanna waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay in asagoo aan tagin Soomaaliya inuu geeriyoodo sababta uu u doortay arrintaasi waxa uu ugu dhawaaqay xilligan ayaan idin soo gudbin doonaa muranka la xiriira dhinaca boobka lagu sameeyay hantida dadweynaha oo u muuqday in heer dowlad goboleed iyo heer federaal buu sanadkan ka dhacay hanti dhowraha guud ee loo yeeray sida dowlad goboleedyadu xilligan ay ugu kala liitaan ayaan idiin soo gudbin doonaa inta daawadeen oo qodobada wararkeena daawadayaal ku soo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran subscribe star daawade channelka dhanbaalka wararka ee youtube sidoo kalena facebook ayaad nagala socon kartaa isla dhanbaalka wararka anno ku bilowna waxa soo ifbaxaya in ay hakad galeen dadaaladii ka socday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya isla markaana la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo hoggaamiyasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya kuwaas oo doonayay in si iskooda ay u furaan wada hadal ay kaga xajoodaan arrimaha dhexdooda Kenya ayaa qorsheynaysay in dhamaadka bishan ilaa 5ta bishan soo socota in ay hirgeliso qorshaha wada hadalada isla markaana magaalada Nairobi ay marti gelisay wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dega garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaaladaasi balse kadib markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu qaatay go'aan ka caraysiyay madaxda Soomaaliya ayaa waxa isbedelay dareenkii wada hadalada labada dhinac waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tashiyo la yeeshay dhinacyo kala duwan oo hakiye ku degdegida safarkiisa Kenya isagoo safarro kale ka hormariyay inkastoo madaxweyne Xasan la aaminsan yahay in socdaalkiisa Itoobiya uu hormarinayo haddana waxaa jira xogti ugu dambeysa oo muujinaysa in Kenya ay markaan ka rajo dhigtay in Nairobi lagu qabto wada hadaladaas isla markaana hoggaamiyasha labada dal ay isugu tagaan iyadoo weliba wada hadalsiinta iyo dhexdhexaadinta labada dhinacba ay noqotay mid markaan gacanta u gashay gudoomiyaha golaha guud ee midowga Afrika Muuse Faki Mahamat iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha midowga Afrika kuwaas oo dhexdhexaadinta bilaabay madaxweynaha dalka Masar General Cabdi Fitaax Al-Sisi ayaana sidoo kale ka dhex muuqanaya wada hadalada labada dhinac diiradana saaraya sidii labada dowladood ay xal waara ugu heli lahaayeen xurgufta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dhaxaysay muddada waxay doonaysaa dawladda Kenya inay si degdeg ah u fasaxdo qaadka iyo sidoo kale inay Soomaaliya heshiis la gasho dhinacaasi la xiriira balse Soomaaliya ayaa ka carootay sida madaxbanaanida waddankeeda loola dhaqmayo waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dadaaladiisii tooska ah ee ku wajahnaa ballanqaadyadii dhowaan uu sameeyay madaxweyne Uhuru Kenyatta sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan gobolka Meru ee dalkaasi waxay Kenya rajo weyn ka qabtaa in wada hadaladan ay ka qayb galaan Philip Tashida iyo sidoo kale madaxweyne hoggaamiyaha guud ee golaha midowga Afrikana sidoo kale ah Muuse Faki Mahamat kuwaas oo wada hadaladoodu ay ka qabsoomaan magaalada Qaahira inkastoo madaxweyne Uhuru uu doonayo in Nairobi lagu qabto haddana Soomaaliya iyo dalalka kale ee taageeraya ayaa la aaminsan yahay in ay arrintaasi ka soo horjeedaan fadhiixadii ugu weynayd ayaa waxa ay soo wajahday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii arrin indhaha bulshada soo jiidatay maanta lagu arkay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa madaxweyne Muuse Biixi xukuumadiisu waxa ay muujisay in aynan xil badan iska saarin waxna aynan ka qabanin adeegyada qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliland sida garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee ciyaal ee magaalada Hargeysa kaasoo lagu arkay maanta iyadoo cagafyada loogu talagalay beeraha inay falaan ay qaadayaan agabyada kargooga boorsooyinka iyo sidoo kale agabyada kale ee dadka diyaaradaha ka soo degaya iyo kuwa raacaya arrintaasi waxay noqotay mid sare u qaaday hadal haynta bulshada isla markaana abuurtay jawi ah in xukuumadu aynan xil weyn ba iska saarin waxna aynan kala soconin xaaladda ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa
madaxweyne muuse iyo xukuumadiisa waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba ay isku dhibaysay sidii doorashada ay dib ugu dhigi lahayd madaxweynuhuna muddo korodhiin uu heli lahaa arrintaas oo ah midda kicisay bulshada dareenkeeda islamarkaana ay sheegeen in ciidamada la dhigay qaybaha kala duwan ee magaalada iyo sidoo kale qarashaadka ku baxay ay mudnaayeen wax looga qabto cigaal oo xilligan ay wajahaya xaaladdaas adag dadka kasoo degaya iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha ka raacaya ayaa waxay sheegeen in muddooyinka lasoo dhaafay ay la yaabnaayeen cagafyada beeraha fala ee agabyada kaargooga lagu qaadayo ama dadku boorsooyinka iyo alaabaha kale ay wataan waxaana xukuumaddu ay awood weyday in ay iibiso basaskii agabyadii loogu talagalay in lagu talagalo islamarkaana lagu daabulo qalabka ay wataan dadka raacaya iyo kuwa kasoo degaya ee diyaaradaha kala duwan ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa ku wajahan mid ka mid a magaalooyinka ugu muranka badan ee dalka iyadoo uu bilaabayo dadaallo wada hadallo toosa oo dhex mara dhinacyada isku haya magaaladaase ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa la xaqiijiyey in socdaalkiisa ugu horreeya uu ku tagayo magaalooyinka balad xaaweyo sidoo kale geerbahaare iyo gobolka gedo halkaas uu doonayo inuu ka bilaabo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka gedo iyadoo si toosa looga wada hadlayo arrimaha dhinacyadu ay isku hayaan ra-iisul wasaare xamse ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaya sidii uu hargelin lahaa in magaalada garbahare uu ka tago sidoo kalena magaaladaas u geeyo madaxweyne axmed maxamed islaan axmed mudobe oo asna dhoobley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka jubbada hoose dhaqdhaqaaqka wada sida aynu xaqiijiyeen ila ka tirsan maamulka gobolka gedo waxay dareensan yihiin socdaalka kusoo wajahan magaalooyinka balad xaaweya iyo sidoo kale garbahare ee isla gobolkaasi iyagoo sheegay weliba inay u diyaar garoobayaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inay kala hadlayaan dhammaan arrimaha quseeya gobolka boqorka dalka maleysiya ayaa waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay in geeridu ay ku timaado isagoo aan tegin soomaaliya sida uu xaqiijiyey danjiraha soomaaliya u fadhiya dalka maleysiya boqorka dalkaasi waxauu qabaa walwal weyn oo ah in isagoo aan ka degin magaalada muqdisho islamarkaana arkinin soomaaliya waddankeeda dadkeeda iyo sidoo kale dalkeeda in uu dunida ka tago arrintaas oo muujinaysa sida ay kaga go-an tahay boqorka dalkaasi inuu garab istaago bulshada ay ulalaha yihiin ee soomaaliya waxa uu sheegay in uu u baahan yahay inuu xoojiyo midnimada labada dowladood iyo sidoo kale sare u qaadida waxwadaqaybsiga iyo waxwadaqabsiga la xiriira is-ixtiraamka iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida labada dowladood maleysiya waxay ka mid tahay dowladaha taariikhda dheer ku leh soomaaliya waxayna ka mid tahay dalalka kasoo kabtay dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha balse xilligan ay dalal badan u hiloobaan waxbarasho ahaan iyo sidoo kale dhaqaal ahaan intaba iyadoo weliba boqorka dalkaasi uu muujiyey in uu tagayo soomaaliya islamarkaana uu ka cagadhiganayo garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho halkaas uu doonayo inuu kula kulmo madaxda waddankaasi sidoo kale waxaa dadaal iyaguna bixinaya mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee soomaaliya oo danaynaya inay diyaariyaan maamuuska ay kusoo dhaweeyaan boqorka dalka maleysiya si uu uga qayb galo islamarkaana uu qayb kaga noqdo wafuudda caalamiga ee dunida ee imaanaya soomaaliya kuwaasoo usoo siyaaranaya sidii ay u arki lahaayeen dalka iyo sidoo kale sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo isbedelada kala duwan ee waddanka ka dhacay iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ee xilligan sida kumeelgaarka u sii haysay xilalka ay sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay doonayaan inay kusoo dhaweeyaan hogaamiyahan caashaqay tegitaanka magaalada muqdisho ugu dambeyntiina lunsashada hantida ee sanadkani waxa uu saameeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoo weliba dowlad goboleedyada qaarkood ay ka muuqato markaan saameyn weyn oo arrintaasi ay reebtay saddex maalin ayay socotaa dooda hantida iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 muqdisho waxaa soo biirtay se markan in baarlamaanka puntland oo iyaguna raadraac ku haya hanti la lunsaday ay u yeedheen hanti dhowraha guud ee puntland isagoo wax laga weydiinayo isla markaana ay baarlamaanku kula xisaabtamayaan waxa uu ka og yahay dhaliilaha badan ee ka jira miisaaniyadda dowladda ee sanadkan madaxweyne siciid cabdulaahi dane ayaa dhowaan wuxuu isku soo taagay xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya
waxaana la aaminsanayahay inuu qarash gareeyay lacag badan oo kaga baxay safarkiisa safarro kale oo dalka dibadiisa uu ku tagay iyo sidoo kale in lacag badan uu ku bixiyay loolankii doorashada xildhibaanada codka siinayay oo kor u dhaafayay 86 xildhibaan ayaa ka mid ah iyo qaabka lagu soo dhisay xildhibaanadaas oo lacag badan ay ku baxday lacagaha doorashada ku baxay waxa ay dhaawaceen qasnada dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba waxaana sidoo kale walwal badan markan qaba hay'adaha kala duwan ee sii wadaya hawsha shaqo maadaama gabaabsi uu yahay dhaqaaluhu sidoo kalena ay jiraan duruufo kale oo kuwa abaareed iyo kuwa amni la xiriira isla markaana saameyn kule guud ahaan hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed arrintan haddii ay soo baxdo isla markaana ay soo baxaan lacaga la musuqmaasuqay waxay baarlamaanku qaadanayaan go-aan kama dambaysa islamarkaana abuuri kara in madaxweyne siciid cabdulaahi dani oo meesha ka baxo gudaana daawad intaas waxaa ku dhan wararkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka daawade subscribe saar janaalkan haddii ay markii kuugu horreysay ay tahay sidoo kalena follow garee bagekan facebook nabadgelyo.